walaal nimankii khawaarijka ahaa oo argagixisadaha wadanka dadka ku dhigaayey ayaa saakel aan weerarnay ciidamada dalka dalka iyo kuwa deegaanka magaalada baxaadweyn iyo qaycad iyo qorsod isku sida xabada looga riday. Haddana waxaan ku sii wajahanahay xamaara iyo aageeda, waana la daba socdaa, waana jabeen, waana daba soconaa insha allah. Halkee aadeen khawaarijtii saakay laga saaray aaggaasi oo dagaalka lagu qaaday khasaarahan? Aagga xamaare u baxeen iyo berigeeda labada qaybood way jiraan. Marka waa ma ka harayna insha allah, waa daba soconayna. Waayahay bacaadweyn, markii aad tagteen oo aad ka saarteen khawaarijta lagana xoreeyey, maxaad ku aragteen halkaasi? Wararku waxa ay sheegayaan dhaawacyo in ay u yaaleen magaalada. Dhaawacyo iyo dhimasho intaa waa aragnay ay ka tageen, waxay qaateen nigig badanna waa aragnay, waan ka fiican magaaladii baa ka saaray. Marka insha allah ciidanka xoogga iyo ciidanka deegaanka oo xoreynta ayaa daba socda. Dhulka laga xoreeyey 24 saac ee lasoo dhaafay, maadaama howlgalku ilaa shalay uu soconayay, intuu la egyahay xildhibaane? Dhul badan oo baaxad weyn baa laga xoreeyey. Markii laga soo bilaabo dhinacaan aanu nagu ka nimid, waxaa laga xoreeyey meesha la yidhaahdo Laas Gacmi iyo ilaahay magantiisa tahay Hotkor iyo Qaycad iyo Bacadweyn ugu dambeeya saakan ku weeraray. Intaas waa laga xoreeyey, walaaran insha allah waana daba soconaynaa haddaa la yidhaahdo. Waxaa jira horjoogayaashu dhalinyaro ay qaldayaan, kuwaas oo si qasaba dagaalka ay ku geliyaan. Dagaalkiina hadda waa uu ku bilowday, meelo badanna waa laga xoreeyey gobolka Mudug. Fariinta aad u direyso maxay tahay inta fursada ay haystaan? Fariinta aad u direysaan maxay tahay dhalinyarada ay qaldeen, maadaama dagaalkii hadda uu socdo, inta fursada ay haystaan si ay isu dhiibaan? Dhalinyarada ay qaldeen waxaan u direynaa ay soo dhiibeen. Hadda ka horna waa u sheegnay qofkii soo dhiiba waa maxabiis la'aan baa loola maxamarayaa. Qofkii aan soo dhiibin oo gacanta lagu dhigana waa khawaarij, waana ku baxayaan meesha. Ugu dambeyn, maadaama bacaadweyn saaka la xoreeyey iyo qaycad deegaano kalena aa kusii socotaan, maxaa idinkaga qorshaysan meelaha la qabtay oo khawaarijta laga saaray, maadaama ay u baahan yihiin in la difaaco? Meelaha laga xoreeyey khawaarijta saakay maxaa idinkaga qorshaysan si amnigooda loo sugo? Meeshii dalka oo dhan baa loo qorsheeyey, madaxweynaha soomaaliya qorsheeyey iyo dhammaan magaalada, meeshii la qabto in la sugo oo xasilin loo sameeya loogu talagalay. Waana insha allah waana ka bilaabaynaa midii aan qabanada ciidan baan dejinaynaa.